qaad baynu cunnaa oo qaadkaas ilka badan buu daadiyay sawirkoogii baa la ino keenay oo faa'iido badan leh qofka ka dhimanaya ka kalaba warkaya xarunta Universal Banner Roaming Center ayaa laga daafuray habeenkii xalay magaalada Boorama waxayna qaban doontaa adeegyada sawirka ilkaha oo dhameystiran oo ah baadhista badqabka ilkaha iyaguna magaalada Hargeysa markii hore loo tagi jiray adeegani balse maanta laga bilaabo laga maarsami doono waxaana si wada jira xadhigga uga jaray dhaqaatiir aqoonyahan wax garad salaadiin iyo mulkiilayaasha meherada barbilow waxa halkaasi ka hadlay soona dhaweey bulshada Boorama Dr. Cabdi Wali Faarax Kaamil waxayna hadaladii soo dhignaayeen sidan maanta waan joognaa xafladda furitaanka Universal Panoramic Center oo laga furay aan ka furnay anigoo ah dhaqaatiirta afka ilkaha magaalada Boorama iyo Hargeysa isku jira waxaan maanta xafladda aan u joognaa xafladdii sawirka Panoramic Center oo aan ku soo kordhinay magaalada Boorama oo qaban doona adeegyada ilkaha oo dhameystiran sawir dhameystiran oo laga heli doono iyo dhammaan dhaqaatiirta ilkaha oo ku diyaara meesha oo adeega kugu qaban doonta waxaan kugu soo dhoweynaynaa sawirka barnaamijka wuxuu qaban doonaa dhammaan shaqadii afka ilkaha isagoo si fiican loo kaleera loo arki doono adeeg qofka dhammaan afkiisii 23 ilkood dhammaan uu ka caawin doonaa dhakhtarka uu ka caawin doonaa shaqada uu qabanayo oo mar walba uu shaqadii kaleera uu arki doono qofkiina adeegiisii iyo dhibtiisii wuxuu caawiyaa halkaa si fiican loogu sharixi doono marka xaruntan oo ah xarun ku casriya magaalada Boorama oo ah xaruntii ugu horreysay aanu ka furno sawirka dhammaystiran ilkaha Boorama Universal Panoramic Center intaa kadib hadalka waxa ka daba qaatay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta kala soo qayb galay kulliyan waxaan ka midahay dhaqaatiirta gobolka iyo magaalada waan u baahanahay xaruntan oo kale waayo baahi badan baa jirtay oo dhaqtarku marka uu go'aan gaarayo inuu cidda weeyo ama ilkaha noqoto ama caafimaadka kale qofka bilaadanka jidhkiisa ha noqotee waxyaaba badan buu u baahan yahay wax ku ogaadaa waxa ka mid ah in uu helo sawir marka dhakhtarku hadduu indhihiisa wax ku arki waayo iyo aqoontiisa inta uu arkayo waxa muhiima inuu sawir u baahdo si waxa gudaha ku jira ama waxa ka sii yihiin uu ogaado taasina waa muhiim oo waxaan kala simannahay qaybta kale caafimaadka ee jirka ilkaha iyo qaybaha kale ee la xidhiidha ilkaha waxay u baahan yihiin sawir ina tusaya badqabkooga iyo inay wax ka sii yihiin baa aad loogu baahnaa magaalada dhakhaatiirtuna way baahnaayeen tiimkaas noo soo dhoweeyey waayo awal kaysiska waxaa laga yaabaa in loo diro Hargeysa oo qofkaa ka baxdo jid dheer sii maro waqtiga badan ka baxo kharash badan oo intii ka badan uu soo fulo laakiin iminka waa noo soo dhoweeyey tiimkan noo soo dhoweeyey ee ka mid a bahdan qaybteeda ilkaha aad baan u soo dhoweynaynaa waanan ugu ducaynaynaa maxaladana waxaan rajaynaynaa inaan qaybteeda ka qaadan doono insha allah wuxuu khuseeyay waxa weeyaan waa dental marka waxa weeyaan dhakhaatiir badan oo magaalada ka shaqeysa ayaa jirta kulliti taana waxaan leeyahay dhakhaatiirta waxa weeyaan ay fiilkoogii tahay hawshan ma garanaysaa ayay gacanta ku haysa shalayba waxa weeyaan Hargeysa meelo fogfog baad u direyseen maanta gurigiiniiba laynigu keenay insha allah inigana waxaan rajaynaynaa inaad insha allah dhakhaatiirta hawsha isku hawshay aad meher muxuu ahaayay aad la dhaqaajisan santarkaasi biidnillaah iyagana waxaan leenahay khayr badan baan inii rajaynaynaa aan halkan ku baariganaa meherada cusub ee la furay maanta Universal Barity Center oo ka shaqayn doonta sawirka cusub ee ilkaha laynoo keenay ayaanu aad iyo aad ugu baariganaa waxaan dadweynaha reer Boorama baaq ugu diranaa in mishiinka cusub ee aan hore gobolka u oolin ee meelaha fog u tagi jirnay inay la soo xiriiraan insha allah inay maxaan ku raahday ka adeega loogu qaban doono dhakhaatiirta ilkaha ay ku qaban doonaan ayaan ku soo dhoweynaynaa reer Boorama iyo nawaaxigaba sawirro hore way jireen oo waxay jireen sawirro dee sawir iliga laga qaado xabad xabad iyo labalaba loo sawirayo laakiin ku ilkaha dhan la wada sawiro waa kii kuwaad gobolka laga furay marka saaxiibkii Dr. Cabdi Wali iyo tiimkiisa waxaan leenahay waad maasantiin maadaama aad noo soo dhoweyseen gobolka noo keenteen runtii anu waxaan ka mid ahay dhakhaatiirta gobolka kule kliinikyada kule Ismail Dental Clinic ahaan runtii waxaan oran karaaba faanaha iskeer noqotee waxaan qolada ugu badan Hargeysa u diri jirtay sawirkan marka maanta hadii naloo keenay waxaan leenahay Cabdiwali kula shaqeynaynaa dadka ugu badan kula shaqeyn doona kamid noqon doona insha allah dhakhaatiirtana waxaan leenahay war wax loo baahnaay yaan dabada la isqabanine nin walooba adey kuu fiican tahay waxa weeyaan qofku markaa sawirka aad hesho ilkaha dhammaystiran aad hesho shaqadii waa kuu fudaanaysa shaqadii waa kuu qurux badnaanaysa mabaandi wixii wax fiican kuu noqonaya
adoo culays soo arkin wax adigu ku soo kordhay weeyaan marka dhaqaatiirta gobolka aad baa ilkaha looga furay dhantalku ku badan yahay dhantalka ninkii isku marka wax rajaynayay inay soo wada diraan dr abdul tiim isla shaqeeyaan waxaan leenahay dr abdul iyo tiimkiisa oo maasantiin ducada iyo waxa weeye soo dhawayntaan leenahay allah barakeeyo kulli waxaan leeyahay bulshada ku nool degmada boorame qaad baynu cunaayo qaadkaas ilka badan buu daadiyay sawirkoogii baa leenoo keenay oo faa'iido badan leh qofka ka dhimanaya ka kalaba u arkaya marka ducaan anigu halkan soo istaagaa allah barakeeyo waxa weeye namada waxa weeyaan daadooduna ku daydaan baalnay aqoontii ay barteen inay baayac mushtar ka dhigaan ay ugu shaqeeyaan dadkoogii waa baahi taalay aad iyo aad baan soo dhaweynayna suxufi cisqi magaalada boorame xarunta gobolka udal